dawdayaal, kusoo dhawaada barnaamijka subax wanaagsan qaybtiisa dalkan Koonfur Afrika. Waxaa ila fadhiyaa mid ka mid ah aqoonyahanada Soomaalida kana mid ah culimada Soomaalida dalkan Koonfur Afrika. Waxaan kala sheekaysan doonaa wasaaradda caafimaadka dalkan Koonfur Afrika warbixintii ay soo saartay oo la xiriirta in cudurka bakteriyada sida Listeria. Marka hore bal sharaxaad waxay inaga siisaa halka uu ka yimid bakteriyadan lagu sheegay Listeria. بسم الله الرحمن الرحيم ان ارتا ليستيريها عذر كان ليراهد او اي دليسو بكتيريا كو جيرتا دولكا او ان خضارتا اي وحياوها لميدكا سو راعدا خولهونا انت بدن اي عنان ان وحا سنادكي ماركو اها 2017كي بيشي 8 الى بيشي 7 ايا برنامج نوعان هورتا سو بلودي ان قيبتا او قابل وزاردا عافيمادكا كهورتاغا عذوردا faafa iyo cudurrada maaragtay noocyada leh maxaa impactiga ugu waaweyn leh qaybtaas ayaa la ogeysiiyey waxaana ogeysiiyey jaamacadda Vitis qaybta u qaabilsan baaritaanka cudurrada hadba soo kordha adduunka markaa kusoo kordha waxayna sheegeen inay suuragal tahay muddo kooban gudahood inay dhici karto outbreak wax maaragtay cudur faafa oo camima dadka halkaas horta barnaamijku ahaa laakiin asal ahaan bakteriyadani waa bakteriya sida ay qeexayaan culimadan dhakhaatiirtii ahi ka imaata dhulka xooluhu ay cunaan khudaarta kala duwan oo noocyadeeda kala duwan la socda. Wasaaradda caafimaadka waxay soo saartay digniino la xiriira cudurkaasi iyo weliba raashinada laga helo bal maxay noogu sheegi kartaa ilaa hadda arrimahaasi? horta marka hore bakteriyadan maadaama ay muddo soo socotay January haddaan soo dhaafnay baa mar wasaaraddu waxay sheegtay hadal kala go-an oo oranaya baaritaan baan ku jirnaa cudurka meeshuu ka yimidna waan rabnaa inaan ogaano taa si ay u dhacdana wax aan hadda ku degdegi karno asal ahaan ma lahan inkastoo la sheegay si guud meesha uu kusal leeyahay bakteriyadu la sheegay oo Listeria loo sheegay laakiin lama sheegin waxa keenay waxaan dhibaatadu meesha ay asalka ku leedahay wasaaradda caafimaadka oo howlaha u qaabilsan dowladda Koonfur Afrikana baaritaan adag bay gashay runtii ilaa waqtigaas waxaa dhintay dad aada u fara badan inkastoo wasaaraddu aysan sheegin laakiin lagu soo koobayey 8 qof January hadda ilaa si official waxaa loo sheegaa 180 qof in lagu ku dhow ama ka badanba taqriiban wasiirka caafimaadka wasiiradda caafimaadku waxay sheegtay in baaritaankii lasoo gebagabeeyey wax yarna ay dhiman yihiin la helay cudurku meesha uu kasoo bilowday islamar ahaantaana la helay meelaha uu kusal leeyahay waxyaabaha marka la yiri waa laga helay waxaa kow ka ah raashinka cuntada bacaysan gaar ahaan waxyaabaha hilibka ah ku saabsan sida chickenka iyo xoolaha hilibka qaarkood si soomaalida inta badan waa taqaana wadankan South Africa laga yaqaanaa inta badan waxaa waaye poloni waxa la yiraahdo iyo sausageka iyo barnaamijka noocaas oo kaleeto la shiido hilibyada la shiido la isku dardaray waxyaabahaasoo dhan oo la shiido ayaa laga keenay hay-a kambaniyadii noocaas ah waxaa ka mid a kambani la yihahdo Rainbow Chicken oo kambani weyn ah oo dee chickenka ka shaqaysta kambani kale oo la yiraahdo Food Enterprise iyo kuwa kale oo laba kale ayaa jirta intoodina waxaa loo sheegay in ay maaragtay ay joojiyaan baaritaan inay joojiyaan waxyaabaha noocaasa oo qisacdaysan ama bacaysan inta si fiican hawshooda ay uga dhammaanayso taasoo qodob ka labaad waxaa la amray dadka wixii hadda baxay ee waddanka ku kala fararsan waxaa la amray in supermarketyada waaweyn ee howlahan ka ganacsaday ay ka bixiyaan shelfisyadooda hawsha iyada waxaa bilaabay checkers baa bilaabay waxaa ku xigsaday qolada Pick n Pay kuwa kalena ku xigsadeen waa laga yaabaa inaad ka aragteen TV-yada aad ka aragteen dadkii oo maaragtay shaqaalihii oo guraaya meel bayl weyn ku guraaya alaabtii noocaas oo kaleeta ah oo la rabay in la daadiyo iyada lafteeda waa loo sheegay daadinta iyo qaybka loo daadinayo waxaa la rabaa inay wasaaraddu la wareegto iyadu meel gaara geyso ay gubto si ay bakteriyada dib haddana ugu soo dhalin meesha qaab noocaas oo kale am marka soomaalidu poloni waxaa waaye dee anida af kale wax kalan ku sharax ma garanayo laakiin waa hilib ama chicken
لشيدي وحيابها هيلبك عادي جود كصهرة وحيابها كلا يركع لوجود دري وحياب الاسكودر ولا بروسيس جري لا لشيدي وكده من بعد الجري واي سيدان أجن هاي راشينا ده سيد بدن الصومالي أه يا قاركود كجنا عصدا أو ماركت الدكان مدة دجانة تولين كأكويا لكو إبيا واحد جرا قار أيقون استعماله أو عنا أو راشينا له عنا بالأرنس مركل الأجو يا هل استعذر كان لوجشة جزردة كشكتي مركز إكتو يا الصومالي دو سامنت أكويا لان كلو أريماسي بالكورنا أيضا هرت مركو وهرسا إلهي سبحانه وتعالى وحن كبرينا إن عذر كان ضدك كفذن رنتي صباح ذيك أي ك وكعري إلهي سبحانه وتعالى تسان كبرينا تنك على ضدك سمارة ده وحلاقة ربي دكتورنا بضن إني سمعه ولي ضدك سمارة ده برنامج كعجلة كوانا ده وحياة وصله تين هو كان سمعه وشرعه وضن كراعان وماركتي برنامج كيس إلى تجار ضدك إن إبسنية وأنا إسكافيريان وحي إبسنيان لأن ضدك وضن كي يكون وحي إبسنية وأنا إسكافيريان وحيابها عذر كاني ودق دق بقفك وقول أنت لا فرتني زدت ساعات أطول لها تضعتي لو ساعات جوه نقفك وقول من كلا وحيابها سبت وأهمرت على مدها وحكم إذا قفك أو كده على الحنون نبر قبته شو بنفربضا متق وياشو قندو وياشو قفك يو وريرة قفك عادة حنون ما اللي جه هينا أنجرني نوع حنون كهينا أنجرن كريم أو confused نقطة أو قفكي حقيقة لقاها يهديله ويدي هاد عندي كرين حتى مش صار لقاها عندي كرين and مركزاتكم حنقولات لنا هنا رنتي ترى أي تهاي ترى وتي إلهي هسأها توحيت هادتكم هنا إسلاليان أيقونه وليه خاصة هوانكو إن وح أي صوج ذيان جوريا مركز لكينا دقيست اللو جود داله فرح الكعيال كله جود داله ولاش دقيست اللو جود إلى وآخره إن شاء الله هذا ما صدق